waxaan halkan maanta kormeer ku nimidnay shaqada banaynta ka socota suuqii gurtay ee waaheen wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah mid shaqada qaranka meelo weyn kaga igman. Tan iyo bilowgii dabku kacay waxay wakaaladdu ka howlanayd baktiintii hadday qayb ahaan ahay ka ahayd inta ugu badan oo cagafyadeeda inta ugu badan ka shaqaynayeen. Shaqaalaheegu waxay la murugaysnaayeen dadkii dhibaatadu gaadhay, waxay ka soo cabaadayeen ambay ka soo ooyayeen oo la baruuranayeen dadkii dhibaatadu gaadhay. Waxay la soo hadlayay shaqaalaha kala duwan ee mashruuca ceergaabo iyo mashaariicda kaleba, iyagoo ka xun sida hawshu dhacday. Tan ilaa habeenkii waxay wakaaladdu ka howlanayd sidii ay ummaddaasi wax ula qaban lahayd hadday noqoto meelaha banaynta iyo nidaamyada kaleba. Waxaan maanta halka kormeer ku nahay shaqadii la banaynayay. Waxaan halkan saaka soo gelinayo ilaahay mahadiya 10 gaari oo wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo 2 cagaf. Waxaan ka qayb qaadanaynaa horaysiyo dambeyso suuqii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan imiga lambarka ka qayb qaadan doonaa hadii la yiraahdo banayntiisa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa hadii la yiraahdo haddii toolana dibudhiskiisa iyo hawliisa kale hadday noqoto, maadaama qaranka injineerada ugu badan ay ka shaqeeyaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, maadaama yaallo leebkiigu weynaa qaranka. Shaqo kasto markaa meesha ka soo bananaata ama shaqo kasto la aadan nala taala anaga, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qayb la xad la ka qaadano. Waxaan halkan boogaadinaynaa shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka sida la xad kale uga qayb qaateen. Waxay ahaayeen tiimamkii ugu horreeyay dabka qaybta la xad kale ka qaatay ama la dagaalanka dabka qayb ka ahaa, waxay ku jireen safka ugu horreeya. Waxay ahaayeen cagafyadii baabiinayay bay qaybo ka mid ah ku jireen, muxuu ahaa dabka ama xayndaabka dabka bombiyeedyada hoos socda ama dabdamiska. Waxay ilaa maanta ilaa maalintii ku heegan yihiin sidii hawshaasi ahay qayb la xad uga qaadan lahaayeen. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ee halkan iskugu yimid iyo qaybaha dowladda, saxaafadda ee runtii ka qayb qaadanaya dhibaatadii weyneyd ee qarankeena soo waajahday ee ay ku gubatay ama uu ku shufbeelay suuqeenii weynaa ee waaheen, oo suuq weyn iyo saladii ugu weyneyd ee dhaqaaluhu u yaalay Soomaaliland ahayd, oo runtii aan qaranka Soomaaliland aan u kala harin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan la joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday na garab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyoomin ahaada oo haddana halka taagannahay xilli walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay-adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, in iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaynu ku jirnaa weli gurmadkii. Gurmadkaasi waxa weeyaan gurmad aan ilaa maalintaynu meesha inaga baabaaday aynu dhisayno gurmad aan istaagin weeyaan, oo dhammaan reer Soomaaliland iyo cid wal oo danaynaysa qarinimada Soomaalilandba aynu doonanay in nagala shaqayso. Maalinba cid baa inoo imanaysaa. Nin baa wuxuu yidhi, bowdada markii aan ka jabay raggii buurtaygala baxay beerka ka ogsooni, Soomaaliland maanta tani waxay u noqonaysaa taariikh. Ciddii isgarab taagtay markay waqtiga adag ay gashay ma ilaawi doonto. Khaasatan annagu haddaanu dowladda hoose nahay, meeshani annaga waxay nagu haysaa culays aad u weyn, waayo waa meeshaanu maamulanay, waa meeshaanu cashuurta ka helanay, waa meeshaanu dakhliga ka helanay. Saamayntu way wada heshay, laakiin hay-adaha dowladda cidda ay aad u saamaysay runta haddaad doonaysaa waa dowladda hoose oo dakhligoodii 40% oo hoos u dhacay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado walaalkeen maareeyaha hay-adda waddooyinku inuu inala joogo oo uu weliba si dareen leh inoogala qayb qaatay shaqada aynu wadno. Maareey, aad baad u mahadsan tahay. Shaqada aad qaranka u haysana waa mid aan ogahay, waanan kugu faannaa. Marka walaalayaal, ta keliya maanta inoo bannaani waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno, hawsha dhinac ugu soo wada jeesanno, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba aan dhinacna loo kala socon, kulligiina qarankeenu wada shaqaynaynaa. Waxaynu weli ku guda jirnaa hawl
howlgalkii maanta oo bishu tahay 11 bishii 4aad 2022 oo maalin isniin ah waxa weeyaan maalintii noo asteysnayd inaynu gurno wixii adka ah amba mati bira iskaraba inaynu ka gurno suuqii ay musiibadu ku habsatay waaheen inaynu ka gurno garabkayga taagan ee gudoomiyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mawlid aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo hay'adda wakiilka ka tahay ee gudoomiyaha ka tahayba dhammaanta qoraata shaqadaan lamaad bilaabine inta wadaynu dhiseynaba inta wadaba qayb baad ku lahayd haddii lab noqoto haddii injineer noqoto haddii shaqo noqotaba dalka iyo magaalada baad naga dhistay waanaanu kaaga mahadcelinaa tii hore iyo tan dambaba maanta agabka baabuurta iyo cagafyada leh ee tirada badan leh waanu kaaga mahadcelinaynaa sida garashada leh ee istirista leh isxilqaamista leh qalabka iyo agabkaaba qarankaaga iyo ummadaada aad ula tiraanyootay uga soo qayb qaadatay ugu horreyn waan ku mahadcelinayaa gudoomiye marlabaadka waxaan u mahadcelinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan ku xirigaaba jooga iyo ku hargeysa jooga waan mahadcelinayaa fariintaasina waxaan doonayaa inaan mahadcelinta aan u gaarsiino maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliland qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogay dhibti halkaa ka dhacday shacabka iyo ummadda halkaa Soomaaliland waa la dareemeen waanan u wada mahadcelinaa dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan u leenahay Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed